agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta somaliland ayaa gaadhay magaalada laascaanood sida faahfaahinta warkaasi inoogu soo diray wariyaheenna samiir siciid bile agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada laascaanood waxaana agaasimuhu dhagax dhigay wejigii labaad ee mashruuca leyrka tamarta ku shaqeeya ee lagu xidho waddooyinka kaasoo ka qayb qaata ammaanka iyo sidoo kale soo celinta bilicda magaalada laascaanood waxaana munaasibad kooban oo ka dhacday hoolka shirarka dowladda hoose ka soo qayb galay bara saabka gobolka sool cabdiqani maxamuud jiire duqa degmada laascaanood cabdicasiis xuseen taarwale odayaasha cuqaasha gobolkani sool iyo sidoo kale bulsho weyn aad u tiro badan iyadoona ugu horrayntii odayaasha iyo cuqaasha gobolkani ay soo dhoweeyeen mashaariicda horumarineed ee guud ahaan laga fulinayo gobolkani sool soolarka ee noo iftiiminaya magaalada xaggaa ka timi wasaaradda tamarta waa soo dhoweynaynaa waxaanu ku soo dhoweynaynaa wasaaradda tamartu dee markii horena layd bay magaalada ifisooyada iftiimisay haddana waxay tidhi intii dambe baanu qabanaynaa wixii aanu ka hadli lahayna iyagii baa sii sheegay hadalku ma badnaa masaalaxada aynoo waddo wasaaraddu isuduwaha masaalaxada aynoo waddo wasaaraddu iyo mashruucan tamarta wixii horee naloo qabtayna waa ka mahad celinaynaa waxaan dambena waa qaadanaynaa waxaanu uga mahad celinaynaa wasaaradda inay lixda laambadood oo hore noo qabatay maantana 57 bay noo waddaa agaasimaha waaxda qorshaynta iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta iyaguna hadalka isu daba maray ayaa ka warbixiyay mashruucan ay fulinayaan wasaarad ahaan intiinii ka warhaysay muxuu ahaa fulintii mashruuca hore ee wasaaraddu waday ee ahaa in magaalada laascaanood habeenkii loo helo waxa weeye muxuu ahaa nalal dariiqayfiya intaasoo muddo dheer bay soo socotay sidaa uu sheegay wacale waxa weeye wata dabayaaqadii muxuu ahaa 15 ama 16 horaanteedii lixdankaa hore la sameeyey waxaynu dareensannahay isbeddelka ee ku keentay amniga xaafada iyo sidoo kale waxa weeye muxuu ahaa ganacsigii oo xataa xilliyadii la ganacsanaya ay raageen oo ay taaban karayaan habeenkii hore ee laba sannad ka hor aynu soo marrayna la taaban karayay muxuu ahaa faa'iida ay soo kordhisay maayarkuna runtii ka markhaati kacay muxuu ahaa guud ahaan sharaf bay tahay inaan maanta aan ku dhagax dhigno laambadahaas soolarka ku shaqaynaya ee casriga ah in maanta laga fuliyo laascaanood halkaasi waxay sheegaysaa ahmiyadda loo leeyahay iyo horumarintiina bilaabantay gabagabadiina maayarka degmada laascaanood iyo sidoo kale bara saabka gobolka sool oo soo afmeeray munaasibaddaasi ayaa ku dheeraaday faa'iidada mashruucan uu leeyahay bulshada iyagoona ugu baaqay shacabka gobolkani sool inay ilaashadaan mashaariicda noocan oo kale ah ee ka dhexaysa guud ahaan bulshada gobolkani sool waxaa farxad weyn noo ah in halkan aan ku daahfurayno mashruuc in badan soo socday in badanna aan sugaynay oo ku saabsan nalalkan cadceedda ku shaqeeya ama tamarta ku shaqeeya oo in badan ba hawshoodii lagu jiray waxaan hawshaa uga mahadnaqayaa wasaaradda macdanta iyo tamarta kolley riyadii dee maantay rimowday koroomana maalin lama wada dhisin oo marba wixii awoodda dhaqaale ay saamaxdo uun baa la qabanayaa maanta waxaa umaalin weyn mashruuca aadka muhiimka u ah leyrka cadceedda tamarta ku shaqeeya ee wasaaradda tamarta iyo macdanta ee jamhuuriyadda soomaaliya inoo keentay taasoo ay ka mid tahay horumarintii uu ku baaqay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biix cabdi iyo amarkii wasaaradaha siiyey iyo baaqa ay ka soo jawaabtay wasaaradda tamarta iyo macdanta aad baan ugu mahadcelinaa wasaaradda samiir siciid bile kalsan tv laascaanood